marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid wasiirkii waxbarashada Jubbaland macalin maxamed ibraahin oo ku geeriyooday waddanka indiya tacsidaas oo aan rabo inaan u diro ummadda soomaaliyeed meel kastoo joogto gaar ahaan ummadda reer Jubbaland waxaan leeyahay samir iimaan allah ka siiyo ummadda soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaana ummadda reer Jubbaland samir iimaan allah ka siiyo gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii iyo owlaaddii uu ka tagayna waxaan leeyahay samir iimaan allah ka siiyo intaa kadib shirka nagan jaraa'id ee maanta wuxuu daaran yahay ama ku saabsan yahay isla tacsidaas wasiirka markuu ku dhintay meesha la yidhaahdo indiya waa laga soo qaaday waxaa la soo marsiiyey Addis Ababa Addis Ababana shalay baa laga soo qaaday waxaa la keenay magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho waxaanu lagu wargeliyey mas-uuliyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland ee federaalka ka tirsan in ay xubno ka mid ah wax ka galbiyaan janaasadaas si ay u geeyaan magaalada Kismaayo oo aaskiisa uu ka dhici lahaa annagoo ah saddex senator senator Axmed Xaashi senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto iyo anigoo idinla hadlaayo waa senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waxaan ka mid ahayn mas-uuliyiintii lagu soo qoray diyaaradda si ay wax uga galbiyaan janaasadaas allah u naxariistay macalin maxamed saasi la eg waxaa ka mid ahaa wasiiro ay ka mid ahaayeen maxamed aadan dhuubow iyo wasiir ashkir iyo wasiir mukhtaar iyo agaasimaha maxaa la yidhaahdaa xafiiska ra-iisul wasaaraha axmed nuur iyo mas-uuliyiin kale oo fala badan oo isugu jira saraakiil iyo mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda mas-uuliyiin dowladda wax ka haya ay ka mid ahaayeen markaan tagnay saakii sagaalkii barqanimo garoonka duyuuradaha ee duyuuradii meedka qaadi lahayd iyo duyuuradii waftiga qaadi lahayd galbin lahaa maxaa la yidhaahdaa janaasada wax ka galbin lahaa markii la fuulay oo labada duyuuradba la istaaray ama la muxuu ahaa bayloodyada ay dhaqaajiyeen duyuuradii aan saarnaa oo ka mid ah dadkii saarnaa markii albaabka loo soo xiray waxaa u yimid nin nalgu yiri wuxuu ka socdaa nabad sugidda wuxuu la hadlay bayloodkii duyuuradii waa la dameeyey waa la isweydiiyey cabaar baa meeshii agaasimihii ra-iisul wasaaraha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiir ashkar iyo waaba muxuu ahaa arrintii bay dhex galeen cilladda meelay ka jirta muxuu ahaa yaa la raadiyey isla markaas haddana duyuuradii waa nala soo fuulay waxaa la yidhi dhammaan soo dega dhulka u soo dega dhulkan u soo dhadhacday waa la isweydiiyey waxaa la yidhi sabab duyuuradii kale oo meydka wadday waa dhooftay maxaa midaan lagu haystaa sii wad soo wad war badan ka bacdi waxaa la soo dhejiyey hadday saaran yihiin senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil iyo senator Iftiin Xasan Iimaan iyo afayeenkii hore ee Jubbaland Axmed Carab diyuuraddan ma baxayso saas.